suuli ku dhacday oo iyada oo nool la soo badbaadiyay lana soo saaray. Taana waxa uu dhigay waxay kaga nasiib badan tahay bisadda Hargeysa ku noolay qofka Muqdisho ku nool oo noloshiisu kaftan ku jirto. Maalin kasta qarax baa dhacaya, maalin kasta qof baa la dilaya, xabad baa qof lagu dilaya. Waxaasoo dhan halkana waxa uu bisadii ayaa nafteedii la badbaadinaya. degalkani waa dayax filimis oo ku maadsantiin qadarka daawashada ah iyo waqtigaadna siiseen. Hadday tahay markii kugu horreysay ood halkan ay tahay inaad daawati subscribe saaro si aad baxdayada adiga mid noqotid aynu u wada socono. Halkan waxaan ku falanqaynaa waxyaabaha la xidhiidha fanka iyo had iyo jeer mowduucyada arrimaha bulshada ugu hadlaya inta badan. surwaal ayaa lay bixiyey calan hebel ayuu sitaa calaamada cunsuriga ku dhaji godku galaba aynu bananno iska soo muxi bahees qaar inay buraburayaan la moodo kuwo istaanka baroorta loo goleeyey adna soo xidho khamiis adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood waar fankiiba sow kuwa naxashka ku galbinaya hadda kadaloobso kuu warrabay ee ii waran oo xaalku halku maraya. mowduuca maanta arrimaha baraha bulshada ugu hadalhay inta badan ayaanu doonayno inaanu ka hadalno ama aynu dib u naaqashno waxa uu ku saabsan yahay ama uu yahay maayarka Hargeysa ee Cabdiraxmaan Solteelko oo yidhi bisadda Hargeysa ku nool ayaa ka nasiib badan ama ka nasiib wacan qofka Muqdisho ku nool. maayar Solteelko oo ka warramayey ama falcelin ka sameynayay waxqabadka uu qabtay muddadii uu joogay waxa uu tusaale u soo qaatay ciidanka gurmadka ama baqtiinta dabka ee ciidanka dabdamiska qaranka oo uu sheegay in marka ay ka soo baxeen shaqadii dabdaminta oo ay ka soo baxeen shaqadii badbaadinta qofka noloshiisa ay marayaan heer ay badbaadiyaan bisad suuli ku dhacday oo iyada oo nool la soo badbaadiyay lana soo saaray. taana waxa uu dhigay waxay kaga nasiib badan tahay bisadda Hargeysa ku noolay qofka Muqdisho ku nool oo noloshiisu kaftan ku jirto. maalin kasta qarax baa dhacaya, maalin kasta qof baa la dilaya, xabad baa qof lagu dilaya. waxaasoo dhan halkana waxa uu bisadii ayaa nafteedii la badbaadinaya. taas baa hadalkaas oo optionka laga soo qaatay uu yahay bisadda Hargeysa ku nool ayaa ka nasiib badan qofka Muqdisho jooga ama ku nool isaguna. Facebook-ga ayaa aad loogu falanqeynaya, dadku qaarkood way taageerayaan, qaarkood way kasoo horjeedaan, laakiin majority ama reer Hargeysa ha ahaadaan ama Soomaaliland ha ahaadaan ama reer Soomaali ha ahaadaan ama qof Soomaaliyeed ha ahaadee, hadalka badankiisa dadka badankoodu hadalka way kasoo horjeedeen. isaga maayarka dib dhaliil lagu celinayo oo la lahaa boholaha qodmay, laamiyadii baa jajabay, waxayna noqotayba halku dhig iminka la yidhaahdo gorgorka heblaayo jooga hebel kale ka nasiib badan, dabeerka meel heblaayo jooga meel heblaayo ka nasiib badan, wax noocaasa ereyada noocaasa. dadka hadalka haddeed si xun aada u dhigtana si xun buu noqonaya, haddeed sida wanaagsan u dhigtana sida wanaagsan ayuu u noqonaya. horta sideedaba waxa la yidhi qof wax ku siiyey in badan baad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega dee in yar baad aragtaa. maanta haddii wax iga khaldan yihiin waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaw ku sii socdo, laakiin qof waxii sheegaya waa ugu yar yahay. hadalka haddii sida wanaagsan loo dhigo dee Muqdisho ficil baa la tusayba, ficil baa la tusayba ay iyagu intay is abaabulaan ay heer isku gaarsiin karaan oo ay awoodi karaan daldaloolka meelaha laga dhaliili karo, meelaha laga dhaliili karo. nabaduna maaha wax ku timaada hadal iyo kaftan iyo ujeeddo kale iyo wax qof gacantiisa ku curin karo ama ku bacrimin karo, laakiin nabaddu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno. halku doono nabad ka dhigi karaa, ku doono colaad ka dhigi karaa, dadku doono islayn kara, dadkii doono heshiin kara, waa markay wixii kasto Ilaahay ku talagalay baa soconay. nabaduna maaha wax maayar keenayo, nabaduna maaha wax shacab kaxaynayo. Muqdisho waa caasimad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore in Ilaahay nabad waarta Ilaahay siiyo, nabad waarta inuu Ilaahay siiyo
ilaahay muqdisho nabad ka dhigo ma kano muqdisho ka barina ama deegaanada nabada iyagana ilaahay u siyaadin waxaan doonayaa dadkeen inaan dhaxdo oo aan barnaamijkan u sameeyey laba eray dadkii imika waxay noqdeen hadal bay kaga soo hadhay oo intay qol soo xidhaan internet mobile yarna ma loo soo iibiyey noloshii soomaalidu waxay ku kooban tahay maxaa la yidhi iyo maxaa la dhaxda maxaa la yidhi iyo maxaa la dhaxda commentiga baa la kala horeynaya caydi baa loo kala horeynaya balaayadi baa loo kala horeynaya wixii baa loo kala dheereynaya dadna qofkii maanta dhacmal ma hayo yaan comment kareeya yaan caaya maxaan laygu arkaya maxaa feedback igaga soo noqonaya waxyaabaas baa laga hadlaya war wax wanaagsan hadalka sida wanaagsan aynu dhigno ummaddana inaynu isku dirno madaxa isku gelinno maaha ummaddana inaynu madaxa isku gelinno maaha reer muqdisho waan arkaya hadalladan badankooda markay comment gareynaya ay ka falcelinayeen waxay dhahdeen war annaga waxaanu tusaale ku qaadanaa ama waxaanu wax ku noqonaa baadna tustayba waad mahadsan tahay mudane adi quleynka hadii jeer dooda ka dhex jirtay ee doodayay ee qaarkoodna ay ka soo horjeedeen qaarkoodna ay taageereen waxay ahaayeen qolada Hargeysa oo qaar baaba saaka wadooyin boholo noqday intay ku kalaheen soo sawiray Hargeysa dhexdeed bisad haddii nasiib yeelatana wax xulma qofka ibni aadankiina dee haddii noloshiisu wanaagsanaatay haddii xumaatana taasina wax laga hadlado wax ilaahay qoray wax ilaahay qoray bisada iyo dameero iyo gorgor iyo balaayo waxaynu isugu faanana waxay maraysaa heerka daciifnimada caqliga soomaalida inaga iskuma faani karno bisado iskuma faani karno waraabayaal iskuma faani karno sakaarooyin inagu nahay inagu soomaali bay nahay soomaalidana waxa weeye guud ahaan ama Hargeysa noqoto ama Muqdisho noqoto ama Jabuuti noqoto ama Jigjiga noqoto waxa weeye waa dad ka dib dhacsan dadka kale dadka intiisa kale waa dad ku fogan oo aad ugu fogan oo awood u leh oo waxaan ku leeyahay tabar badan u haya inay hadal quraan hadal sheegaan qof caayaan qof aflagaadeeyaan qof qabiil ku difaacaan qof qabiil ku ma garanaysaa ku maagaan laakiin aan awood u lahayn oo aan tamar u lahayn oo aan itaalkeedii lahayn inay wax qabsadaan inay horumar ka shaqeeyaan inay dhahaan adduunka maxaa ka socda in kala tartamnaa adduunka maxaa kala tartamnaa waxaa lagu soo sawirayaa waddamo horumaray waxaa lagu odhanayaa waddan heblaaya horumaray waddankaas dagaasas wax u qabsadaan kuwaas war adigu maxaad u qabsan weyd yaa kaa hortaag isagu sagaal bilood ba ku dhashay adiguna sagaal baa ku dhalatay boqol laatay isagu waa boqol ummad baa tiin iyagu waa ummad waxaa lagu kala duwan shalay bay bilaabeen adiguna maanta bilaabi kartaa way hirgeliyeen adiguna maanta hirgelin kartaa maxaad wax u qabsan weyd soomaaliga adiga soomaali marka tahayd adduunka kala joogteed adigu ma hadli kartid wejigaagu madaxaagu hoos buu foorraa sidaa ma odhan kartid dee aan soomaali waa la foorarsan saa waxaa gadnay maxaa kuu diiday inaad horumartid wax qabsatid waxa laga yaabaa fadhi ama goob ay ku doodayaan ama ku fadhiyaan dhalinyaro kala duwan adduunka oo soomaalidu dhexfadhexay madaxiisa hoos foorartay waayo wuxuu ku hadla ma haysatee kii madaxiisa hoos foorara kasoo kacaya fadhiga wuxuu imanayaa fadhi kale oo dhalinyarada soomaaliya wada fadhiya maxaa lagu doodaya lagu kaftamaya oo qof kasta ku fanaya qabiilkaygaa sidana kii aan hadlaynina foorray halkan tororagtaasu ku haya wallahi waxaad muddaa qasabad jabtay oo cid qabata la waayay soomaalidu wax laga yaba inay dhowr iyo toban milyan yihiin hadday ku bataan dhowr iyo toban kaa milyani waxay ka sameeyeen marka laga reebo majority minority bay yihiin majority dhalinyar iyo odayaal iyo haween iyo inti waxay ka sameeyeen qaybta hadalka iyo dooda qabiilka iyo annagaa wadana iyo annagaa sidana iyo annagaa sidana laakiin waxay ka erraday yihiin inay wax qabsadaan iyo inay horumaraan 67-kii baa lagu leeyahay dubay inagaa ka horreyno soomaali baa ka horreysay maantana dubay inagu ma heegsan karno xataa daar yaro ku taalla weyn haddii soomaali isku tagaan heegsan karayna 67-kiina inagaa ka horreyna innagay inoo iman jireen marka intuun hadalka iska daynay iyo tararagii bisad baa meel heblaayo ka fiican iyo bisad baa sidan iyo bisad baa tana soomaaliya wax qabsada soomaaliyay wax qabsada muqdishona waa magaalo soomaaliyeed waa caasimad soomaaliyeed waa magaalo ummad soomaaliyeed ay ku nool yihiin intayna la jirto ha noolaadaan ilaahayna nabadda u siyaadiyo hana noqdaan inay la tartamaan geeska afrika ka yimaadaan oo ay geeska afrika intu tartamaan adduunka ay la tartamaan marka muqdisho ha noolaato hargeysiraha u arto
Soomaalida waraan oo Ilaahay ka dhigo ummad aan mid kastaaba halkiisa ku horumaro ee wax qabsada deegaan deegaan loo tartamo qabiil qabiil loo tartamo aan magaalooyinka lagu tartamo oo qolo kastaaba ama deegaan kastaaba wax qabsada laakiin Ilaahay qalbigooda ka mudubiyo ana reerabeli ana sareeya ana awood leh ana power leh ana atoraya ana sidana Ilaahay laga saaro walaalayaal daawadayaal ummada Soomaaliyeed ilmaad reeyaal asxaabtay daawaneysa iyo bahda dayax filmis ee waqtiga nasiisay waxaan idinka ka mahadcelinayaa waqtiga aad ku daawataan barnaamijyada haddii aad ugu cusubtay mar kale subscribe garee muuqaalkana share garee hadaynta faraha badan ee bisadba nasiib leena in iska deen waxa maanta ugu hadalaynta badan ee Facebook commenti ama falcelinta oo caafimaad qabta falcelin wanaagsan oo caafimaad qabta oo wax u tari karta ummad Soomaaliyeed oo wax u tari karta wax bedeli karta isku day inaad dhaaftada qortid inta kale yelko inta wanaagsan ba ka badan aad baad u mahadsantay walaalayaal waan idinka ka mahadcelinayaa waqtigiina barnaamijkan intaan maanta ku joojinaynaa inta kanka ka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.